أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند كسل وادو وركز وحنمي أعلن سيدة ميديا واسو وحنما أحد أخذ بحساسي أي نوصة صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عيد مدى أهل السنة والجماعة وصوب بندقي أود عيداً أو أدو حوق بدن إسلام مركاسين ور علوسو صاري عيد مدى أهل السنة والجماعة يقعان تقو هيا مقالة قرعيلة قبل كالقدود دايا هول قلو ميليتري كسميه قدها مقالة دا سيحل لغا عبسي قبين مقالة دا عيسو ويران عيدماد الدولة دا ايكوه قلمدد عيدماد تيراب بغن اسلام مركاسين اكوه بيسان هوبك فودد ايكوه علوس ايه قاديدك دقالك ايال لغو اركي قدها مقالة دا قراعيل هالكاس او لغا عبسي قبين او دقالك نحمر عيدماد قلمدد ايكوه اهلوسونا والجماعة تليها قودة عيدماد اهلوسونا والجماعة علي فارح او صحافة دا كل حد ليه قدها مقالة دا قراعيل ayaa sheegay in magaalada ay tahay mid aad u degan magaalada Gurceel anaga gacanta ku hayna nabadgelyadeeda waxa ka shaqeynaya ciidamada ahlus sunna wal jamaa'a ma jirto cid aan magaalada uga heebsaneyno waa meeshii laga soo bilaabay jihaadka ka dhanka qawaarijta al shabaab waxa jooga ilmihi ay dhaleen shuhadadii ku dhintay dagaalkii qawaarijta lala galay ayuu yiri Cali Faarax sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada ahlus sunna wal jamaa'a ay difaacyo adag ka sameysteen gudaha iyo banaanka magaalada wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ahlus sunna wal jamaa'a isagoo carabka ku adkeeyay inaysan marnaba ka bixi doonin magaalada Gurceel howlgalkii ka dhanka ahaa al shabaab laba sano ayay gabaabsi galeen waxaana rabnaa inaan hadda dib u bilowno oo aan dagaalka gaarsiino meelaha ay ku sugan yihiin kooxda al shabaab ee argagixisada ayuu sii raaciyay Taliye Cali Faarax ayaa waxa uga digay dadka barakicinaya shacabka inay joojiyaan arrintani oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan wanaagsanayn oo aysan u baahnayn dadka deegaanka waxaan rabnaa in dadka baraha bulshada dhigaya waxyaabaha qaladka ah ee dadka qaxinaya u sheego dadkani uma baahna qax waxay u baahan yihiin nabad nabadiina annaga ka shaqeynayno dadkana diyaar ayay u yihiin inay nagala shaqeeyaan laakiin dadka waxaa ku jira kuwa laaluu shaqaatayaal ah oo annaga waxaan diidnay qaatay ayuu yiri Taliye Cali howlgalka ay ciidamada ahlus sunna ka sameeyeen gudaha magaalada Gurceel ayaa ku soo aadaya xilli ay meel sare gaartay xiisadda ahlus sunna iyo galmudug lagana cabsi qabo inay ku dagaalamaan gudaha magaaladaasi dhinaca kale qarax ayaa ka dhacay magaalada Baladweyne caasimadda gobolka Hiiraan gaar ahaan maqaayad ku taalla saldhigga ciidamada booliiska ee magaaladaas u dhow qarax oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hirshabeelle wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu ahaa miina la dhigay saldhigga inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin inta la xaqiijiyo laba qof oo kala ah duqii degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Muumin Garaad iyo haweeney maqaaxid laheed ayaa ku dhintay qaraxaasi gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan Taliya saldhigga booliiska degmada Baladweyne laba xidig le Maxamed Maxamuud Qorshe iyo askar kale ayaa la xaqiijiyay inay halkaasi ku dhaawacmeen ciidamada ammaanka ayaa xiray goobtii uu qaraxa ka dhacay baaris ayayna ku bilaabeen si ay u ogaadaan sida ay wax u dhaceen in miina la dhigay goobtaasi oo ah meel amnigeeda ay ilaaliyaan ciidamada ku sugan saldhigga booliiska iyo in uu si kale qaraxaasi u dhacay si kastaba ha ahaatee duqii degmada Feerfeer ee qaybta Soomaaliya waa uu ku geeriyooday fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media bismillaahir rahmaanir rahiim madax iyo shacabba ilaahay ayaa mahadle oo nagu simay habeenkan caawa waa habeen kulmiyay laba farxadood oo ah habeen maalintii calankeena iyo farxadda labaad oo ah inaan caawa reynreyn iyo riyaad kulligeen ugu dabaaldegayno guusha maxkamadda cadaaladda adduunka oo dhammaanteen caawa nooga dhigan mahmaadii ahayd samra sadkiisa hela waa habeen uu sharfan yahay soomaaliga nool iyo allaha u naxariistee mid ka dhintay waa habeen oo hanti ka maqnayd helay soomaaliga jooga iyo mid ka dhalan doona berri waa habeen uu qof walba dareemayo dhadhanka ay leedahay guusha iyo shaqo kasta oo si wada jir ah looga miro dhaliyo waa guushii soomaaliyeed oo si wada jir ah looga miro dhaliyay waxaan bogaadinayaa cid kasta
oo ka geysatay gacan weyn ama gacan yar ka gungaaridda guusha caawa. Rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowladba, waxaan leeyahay intii mootanna Allah u naxariistee, inta noolna dhammaanteen ama dhammaantiin waxaad gudateen waajibkiinni. Cidda loo hambalyeynayo ama loo mahadcelinayo caawa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin dhab ah oo fasiraad ka bixinaysa dunta qofka Soomaaliga ah iyo sida aan ummad ahaan ugu adagnahay xaqiijinta xuquuqdeenna. Waa inaan dhammaanteen isugu hambalyeynaa guushan taariikhiga ah oo ah guul la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Hase yeeshee intii nicaawa maxkamadda go'aankeeda dhageysanaysay, shaqadu waa bilow. Dabaaldeg keliya inooma yaallo, waxaana sugaya tacab aan nasasho lahayn iyo halgan aan dhayalsi lahayn. Waxaan nala gudboon si aan guushan ugu bedelno ficil oo dalkeenna ugu hagno guulo ka sii waaweyn. Tan caawa iyo kuwa kaleba inaan la nimaadno bisayl siyaasi ah, is-aqbal bulsho, iyo hirgelinta dhismaha nidaam dowli ah oo ku filan inuu hanto dalkeenna berri iyo baddii caawa inoo soo noqotayba. Laakiin waa inaan runta isu sheegno, waxaa hubaal ah sida aan hadda ku socono inaanan ku xaqiijin karin kamira dhalinta guusha iyo kuwa kale midnaba haddii aan dalkan doorashadiisa la dedejin si aanay dowladnimadiisu mar kale ugu dhicin god ama dalluun dheer. Waa run qaran ahaan inaan isku filnaan karno, waa run dad ahaan iyo khayraad ahaanba inaan isku filnaan karno, waa run waxaan nahay kuwa haddii ay dadaalaan mustaqbalka dhow lagu soo hiran karo. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah inaan guushan awgeed gacmaha isku qabsanno, xaqiijinana inaanu dalkeennu mar dambe dib u dhac aanay ku dhicin. Waa habeen farxadeed oo aan u xafladeynayno calankeenna iyo baddeenna. Baddeennu milkiilayaal uma baahna ka qatan khayraadkeeda. Baddeennu waxay u baahan tahay milkiilayaal ku intifcaada oo hiigsata ummadaha ay la tartamayso. Waxaan shaki iiga jirin inaan guulaysan karno ummad ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaanba haddii aan la nimaadno hadaf midaysan, ujeeddo hagaagsan, iyo hayaan hiigsigiisa laga siman yahay, taasoo ku taagan hoggaamin dhab ah. Maadaama caawa ay tahay habeen muhiim ah taariikhdana ku qormi doonta, waxaan rajaynayaa inaan ahaano kuwa tagtada iyo taariikhda wax ka barta. Waxaan rajaynayaa inaan ka ilaalino dalkeenna dib u dhac dambe. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha midowdo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan shaki la idin gelinin caawa dacwadii go'aanka ka soo baxay waxa uu ahaa guul weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay guulaysteen. Macnaheedu ma aha marka inaan isdhiganno, laakiin caawa ayay shaqa noo bilaabatay.